وزيرك حرانينتا خولaha iyo hormarka beeraha maadaama ay liin soo socoto ka hortagi balinooda wixii shaqo oo la qaban lahayd anaga oo kala hadda garaca teamkayga wixii ka soo shaqeeyeen in ma arag talaalka xoolaha la sameeyo xoolaan waxa laga talaalayaa Rift Valley Fever cudur markuu xoolaha ku dhaca u soo gudbay dadweynaha ayaa jira waxaan laga qaada badana meesha ay biyaha ay la fadhiistaan already kormeer anaga waa soo sameeyney hawl soo yeena dhinaceedan ugu darneyd ayada naftigaada shaqaan ka soo qabanay biidnillaahi wixii ka bilowd wiiga horta ana ahna county idin ayaan ka qabanayna wixii ka imaade doonaa liin hadduu dhaca in maartay tangiyal la soo gada hadii ay meel daad ka dhaca dadka naftinkoodu biyo ayaa ka wasaqowa in maartay tangiyal meel lagu hata wada tracking la sameeyo idoo roob socda meelaha qaar ee sababtoo ah biyihii haday halaawaan waxa dhici karta dadka maartay inay cudur hadana qaadaan aniga markaan maadaama anahay chairmankii food security waxa markaan teamkan ugu yirni inaan maartay aan ansixina horgelinta iyo shaqo gelinta iyo loo diyaar garoobay El Nino aniga wasaarad ahaan maxaa ugu talagalay inaan hagaajiyo aniga oo dowladaan aan bixineyna ee marka maxaa kordhin oo baahan karnaa ayaa meesha ku jirta horta waxa jirta meelo already sun sanad ahna guduud ayaan gelgelinay mapka markaan toosnay meelaha ugu qatarsan ee waliba meesha ay biyaha maraan dadka dhulka hoose jooga waxaan ka baryeynaa inay kacaan meel alle meesha biyaha maraan dadku ay aqaanaan hadda reer baydeen kulu aqaanaan meesha hoose ay meesha hadda gobolkan oo boojiga laha oo kale hadduu roob zaid dhaca geel dhib ayuu ku qabi doonaa waxaan ayaga naftigooda kula talinayaa inay ma aragtay laga soo raro boojiga mar alle marka roob bilaawdo geel oo kale meeshaas laga soo bixiyo waxaan kulan kula boorinaynaa inay gataan shandarood ay gataan waxaan kulan kula talinayaa raashimaha qaar ayaa iska kacaya marka roob daa waxaa kamid sokorta oo kale wax lagu gadanaa cabsi amay ku sii darsantaa ama sokor loo oko loo gadanahay hadda weekend soo dhaafna oko waxa la sheegay ilaa 400 shilin ku darsantay raashimaha noocaas ah in hadda la sii gato oo iska soo gareysa qofki karaya budget kaani waa ku jiro in aan magan raashimo keenin doono national government ay raashin keenin doonto oo dadkan raashin gadin karin oo ma aragto go'dan gala la caawin doono ilaa budget waxa ku jira meelaha qaar oo bi mareenk inaan aan dheega ama helicopter heli karno dadku lagu caawiyo insha Allah anaga bi xireen oo ku tala galnay for example hadda wasaaradda agriculture waxaan qodnay oo meelaha laga biya zaid oo daagood aan ka qodnay ilaa 6 war oo 60000 meter cubic biyaha ciinay biyahaas waxay ka batay markaa haadana aan u hagaajin meel ay kale ay wareegan karaan qodno cos waan qabanay mid kale oo maanta u sheegina oo tahay wixii galabta ka bilaawdo wajir gudheeda agagaarka laamiyaasha wadooyinka laamid drainage ay maro loo sameeyo loogu tala galay jiray balaas hadda waxaa dhacday in qashimo lagu guri meelaha qaar baa in gaari dhagaxay meel kale laga soo qaaday lagu shubaya jirta wixii galabta ka bilaawdo waxaan ahay assessment sameeyay biidnillaahi wixii weekan ka bilaawdo horto wajir gudheeda 4 meel intii bi mareen ah waa la kaliya gareena waan laga bixinaa wixii qashin ku jiro marka saas oo kale aan ugu tala galnay qorshahaas ayaan sameeyay waana plan gareeyay.